جامعه برشاده عافيمات كاي يونيفرسيتي اوف بوساس ميديكال سنتر يا مانتا وحا سي رسمي لوغو دافري مغالدا بوساسو وركني وحا نو دياريه وريها ايغا يوسف محمود يوسف جامعه دي لو بوغايو بربورينا هاو جامعه دي لو بوغايو بربورينا هاو جامعه دي لو بوغايو بربورينا هاو جامعه عافيمات كا يونيفرسيتي اوف بوساسو ميديكال سنتر ايا مانتا وحا لغا دافري هولكا شيرركا هوتيل غايتا مغالدا بوساسو وحا كا قيب غلاي قار كاميدا غولها وسيردا بوتولان اسمو سياسيين بهدا وحبرشدا هاوينكا يوليبا مامولكا غوبال كباري جامعه ايا لوغو بران دونا برشدا علمي عافيمات كا اردادا دميستا جامعه وحا كا شقين دونان اسبيتال عصري اه او اي ليدا هاي جامعه وحا اونا نقون ايا اسبيتال كا اوغوين جيسكا افريكا اوغورينتي وحا حفلة داسي سفا فاسن اوغوار بحيسي قالي سعيد شبيلو اه غبر كاتي مدالكا مرايكن كا وحا ينقو انستي ان dalkeeda ay ka hirgeliso jaamacad iyo waliba isbitaal weyn oo aad ugu baahnaayeen shacabka Puntland waxyaabahan rabno inaan wax baano jaamacadeeda waxa weeye waxaan affiliate lanahay jaamacad University of Kamida Minnesota ku yaala curriculum kana waa standard of hal curriculum jaamacadayaashaas programyada rabno inaan bixinana waa kuwa holistic ah waxa kamida medicine pharmacy midwifery paramedics waxa laga yaabaa inay dhinaca waxa waa dadka ambulance ka soo qaada markay soo socdaan in oo isbitaalka keenayaan paramedics la dhaha physical therapist occupational therapist respiratory therapist physical therapist waa dadka gym jimciya occupational ka waxay ka caawinaa waxyaabaha sida jarida iyo cuntadooda baran especially dadka patient ka oo stroke ku dhaco bay ka caawinaan dhinaca kale wax garadkii isimadii iyo waliba guud ahaan intii ka qayb gashay xafladani lagu daahfurayay jaamacadaasi ayaa dhamaantood ugu hambalyeeyay qaali Siciid Shabeelle sida geesinimada leh ay ugu qaadatay in dalkeedii ay ka hirgeliso isbitaal iyo waliba jaamacad iyo inta shaqaalaha ay noo shaqeynaysaa dhamaan salaamayaan salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat waxay la tahay arrinta wada fahmaysaan qoftatan ama gabadhatan magaceeda waxa la yiraahdaa jaamacadda inoo keentay weeye waxa la yiraahdaa qaali Siciid Shabeelle qaali Siciid Shabeelle Cali Geetimi qaali waxa leeyahay hambali waxa leeyahay soo dhowow waxaan leeyahay hawsha aad watid ha hirgasho ilaahay hirgiisa wuxuu yiri lacag kan waxba siisay maya maya adduunka waxa ugu qiimo badan caafimaadka ugu qiimo badan marka qaali waxay noo keentay wixii adduunka ugu qiimo badnaa sidaas daraaddeedna waxaa loo baahan yahay in lagu mahadiyo intii horreysay qaali ammaantii iyo dhiirigelintii intii odayaashii oo dhan baan la qabaa soo dhowow baan ku leenahay mashruucaagana waa soo dhoweynaynaa waa ku garab istaagaynaa waa alla wixii fududayn iyo tasiilaad u baahanba in alla inta qurba joogta ah oo danaynaysa iyaguna sidaasoo kale inay ku daydaan oo ku dayasho mudan in ay qayb ka qaataan horumarka dalkooda oo ay ku daydaan barnaamijkan horumar kale oo qaali ay soo kordhisay oo jaamacadda iyo isbitaalka iyo intaba isugu jira gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdullaahi Ciiro ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay door weyn ka qaadan doonaan garab istaagida jaamacadda iyo waliba isbitaalka laakiin gabadha badan baa jira oo wiilasha ka fiican adiga nalaha ku dhowro waxay noo tahay munaasabad qurux badan annaguna ka maamul ahaan gobol iyo maamul ahaan degmo aanu ku hadlayno magacooda waxaan isku dayaynaa haddii ilaahdmo siduu sheegay Beeldaad Cali Faarax inaan wax kasta oo bastay kala ama qodxan ah oo ka hor yimaada arrinta aanu ka dadaalno oo ka dagaalano oo aanu culay saarno waa ku soo dhoweynaynaa qurba joogtana waxaan u baaqaynaa haddii ilaahdmo inay tartan la galaan qaali oo qaali say dalka ugu daaqday oo ugu ciyaaray oo orday oo ugu dagaalantay oo jamacadda u keentay
iyaguna ay waxay dibadaha tahayaan ay keenaan wasiirka wasaaradda duulista hawada Puntland iyo waliba wasiirka dekedaha Puntland ayaa sheegay in qurba joogta looga baahan yahay in dalkooda ay ku soo laabtaan sida qaali oo kale isla markaana maanta laga hirgeliyay mashruuc badan oo ay ugu horeeyso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso taas oo imika markasta u furan qurba joogta marka mar labaad wax leenahay qaali soo dhawow ee annagu ka dowlad ahaan annagu ku hadlayna magaca dowladda oo idin soo dhaweyna waxa looga baahatana waa idin la qabayna in sha Allah waxaan kale oo jira magaalada inay ka furan yihiin jaamacado fara badan oo dadka isbitaalka ay noo keentay qaali inaan ka soo qayb galo qaali iyo dadkii hawshan la soo qabtay oo state of 10,000 lakes ka yimi state-kii 10,000 oo lake lahaa dadkii ka yimi iyo Cedar Medical Center iyo meesha aan joogna waxay isu jiraan in cirka iyo dhulka state-kii qaaliga timi waxaa ku yaala jaamacadaha ugu waaweyn oo Mareykan oo dadka lagu daweeyey يوسف محمود إذا عدي تلفزيون كاس بي سي بوساسو